أعلن سيدي ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوكو عصبتهاي مع السند كسلوا هذا ورك دورني مع أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنوكو عصبتهاي سبسكرايب ساركم بيلك فرود داوو ورار كيو قدن بيجي ودورني مع أربعة أخوض بحساسي أينا وصوصو عذا فضلاً نلاتشوك حوق حساسي سير دونك إيتوبيا إيا صوماليا أو رادين إيا عيدة ما صومالي أهي أو كصوب بحسدي دقال كي تكري إسلام ركاسين قده دالكس لكو صوق لي إلا وريدي لو كلسون يهي أيا ورباهن تاو الشيغي إن دالن يرا صومالي أهي أو كقوبان تاوان قفا أي حوق أو كصوب بحسدين حرادة تابا بركة إيا دالكاس إريتريا كدي مركي أي كقدودين مدد دير أو أي هالكاسي جوغين إسلام ركاسين والد كودا إيسان لحدلين دالن يرادان أو صوب بحسدي أيا لا شيغي إن قار كودا أي كو غيري يودين جيدت كا انتي أي سفر كا صوها يين هالكا قار كالان أي كو دينتين خبشدو أي كلا كلمين قوميادا عنفرطا iyadoo tiro kooban ay safar dhulka ay ku soo gaareen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wararka aan helayno ayaa tilmaamaya in dhalinyaradani ay soo galeen gudaha Soomaaliya balse ay jiraan iskaashi ay sameeyeen dowlad Soomaaliya Itoobiya oo lagu baadi goobayo dhalinyaradani qaar kamid ah dhalinyaradani oo soo galay gudaha Soomaaliya ayaa warbaahinada qaar u sheegay numbaro markii ay ku soo wacan ay ku soo baxayso fil Soomaaliya ayaa na soo wacay waxaan nagu la yiri diyaarad soo raaca lacagta rabtaan sheegta warbaahinta ha ka hadlina meel kale hatagina ayuu yiri mid kamid ah dhalinyaradani oo la qariyay magaciisa waana loo hanjabay markii aan diidnay dalab kasta wali waxaan ku jirnaa baxsad waxaana dadkan raadinaya xubna kamid ah sirdoonka Itoobiya ayuu hadalkiisa si raaciye wiilkan oo ay la socdeen lix kamid ah ilaa iminka lama oga meesha ay kaga sugan yihiin gudaha Soomaaliya fil Soomaaliya ayaa dadaal kasta u mareysa in dhalinyaradaasi aysan warbaahinta ka hadlin taasi oo hadii ay dhacdo bannaanka keeni doonta sirtii sanado badan la qarinayay ee ku gadaaman dhalinyaradaasi askar ahaan loo geeyay Asmara waalidiin badan ayaa maalmahan Muqdisho ka dhigay bannaanbaxyo ay ku dalbanayaan in meel lagu sheego caruurta kaga maqan dalkaasi Eritrea oo ay dowladda Soomaaliya ugu qaaday in shaqo ilaala ah loo geynayo dalkaasi qadar si kastaba ha ahaatee dhalinyaradani ayaa haddii warbaahinta ay la hadlaan wax badan bannaanka imaan doono isla markaasina ceeb dartiis ayuu dalka isaga carari doonaa farmaajo dhinaca kale ururka midowga afrika ayaa weli ku adkaysanaya magacaabista madaxweynihii hore ee ghana john mahama ee ergega gaarka ahi ee soomaaliya kadib diidmadii ka timid dowladda federaalka soomaaliya waxaa sidaasi wariyay wargeyska east african midowga afrika waxa uu rasmi ahaan sheegayaa inuu la tashiyo ka sameynayo tallaabada xigta ee uu qaadayo hase yeeshee waxa uu walaac ka muujiyey isku dayga ay soomaaliya ku qaadacayso go'aanka uu ururka ku caawinayo ee markii hore uu codsaday madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo afhayeen uu hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo oo ah guddoomiyaha midowda afrika ayaa wargeyska east african u sheegay in xubnaha ururka ay go'aanka gaari doonaan arrinta john mahama arrimahan oo kale guddoomiyaha midowga afrika keligiis go'aanka ma gaari karo wuxuu kala tashanayaa golaha nabadda iyo amniga midowga afrika ayuu yiri afhayeenka oo lagu magacaabo senon oo sidoo kale ka tirsan guddiga khubarada ah ee madaxweynaha kala taliya arrimaha afrika madaxweynaha wuxuu hakiyey kulanka guddiga oo lagu waday inuu dhaco arbacada mowqifka midowga afrika wuxuu caddaan doonaa kadib kulankaasi wargeyska east african ayaa ogaaday in ururka uu taageerayo mahama isaga oo rumaysan in isbeddel laga sameynayo magacaabistiisa ay ka dhigan tahay in soomaaliya ay ku lug yeelatay cidda noqonayso dhexdhexaadiyaha intii uu ku sugnaa magaalada kambala oo toddobaadkii kaga qayb galay caleemasaarka madaxweyne yoweri museveni madaxweyne farmaajo ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga midowga afrika muusa faki waxayna ka wada hadleen muranka ka taagan magacaabista mahama xiisadda magacaabista john mahama ayaa salka ku haysa dowladda federaalka oo rumaysan inuu xiriir la leeyahay kenya halka ay sidoo kale gebi ahaan ergey lasoo diro iyada oo ku doodaysa in ra-iisul wasaare roble uu qaatay doorka xal u raadinta ismariwaaga siyaasadda dhinaca kale madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayaa shir guddoomiyey kulan amniga guud ee galmudug oo ay ka soo qayb galeen saraakiisha hay-adaha amniga madaxweynaha ayaa faray saraakiisha ciidamada inay sii dardar geliyaan dadaalada sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada saraakiisha kulanka joogay ayaa laga dhagaystay warbixin howlgallada socda iyadoo ay sheegeen in lagu daba joogo shacabka u sugan deegaanada qaar ee galmudug qoorqoor ayaa faray saraakiisha inay laba jibaaraan sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada isla markaasina qof kasta oo u dhibaataynaya shacabka soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigaan
fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah Roble oo ku adkaysanaya in shirka uu gudoomiyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo iyo tuhunka laga qabo Roble oo sii kordhay farmaajo awoodi kala wareegaya Roble iyadoo ay socoto qabanqaabada shirka wadatashiga ee doorashooyinka oo uu madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir isugu yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa soo baxay arrimo lama filaan ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo lagu wareejiyay hoggaaminta xal u helidda arrimaha doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka ayaa la sheegay inuu doonayo in shirka 20-ka bishaan lagu wado inuu ka furmo xalane uu gudoomiye madaxweynaha xilligiisu dhamaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ama ugu yaraan uu furo Farmaajo arintani oo muujisay in Roble aanu u madax banaaneyn hawsha la sheegay in loo igmaday ayaa ka mid ah qodobada muhiimka ah ee loogu doodayo kulamada ay Muqdisho ku leeyihiin guddiyada ka socda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee loogu gogol xaarayo shir weynaha la filayo in uu dhaco maalinta Khamiista oo birita ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ka tagay markii uu shirka arrimaha doorashooyinka fashiliyay Farmaajo ayaa si weyn u diidan inuu Farmaajo mar kale ku lug yeesho ama door laga siiyo shirka cusub ee la filayo iyo qamista inuu ka furmo xalane qodobkani ayaa ka mid ahay arrimaha ugu muhiimsan ee ay tahay in go'aan looga gaaro ajandayaasha shirka qamista ee 20-ka May ka dhacaya magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo ayaa wali tafaha ugu dhagan ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble laakiin waxaa hubaal ah haddii uu shirkaasi soo fadhiisto Farmaajo ama uu furo in Dani Axmed Madobe ay shirkaasi ka bixi doonaan dhinaca kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa guddi ka kooban wasiiro iyo saraakiil amni u magacaabay baaris dil dhowaan loo geystay askari ka tirsan ciidamada badbaado qaran guddigaasi oo isla shalay la kulmay ehelada marxuumkii la dilay guddiga loo xilsaaray baarista kiiskaani waxaa ka mid ahay wasiirka amniga Xasan Xundubey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Alcadaala wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Xirsi Aadan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Gaashaan la sare Farxaan Maxamuud Qaroole mas-uuliyiintan ayaa si deggan u dhegaystay cabashada ehelada marxuum Maxamed Mukhtaar Sheikh iyagoo ehelada ka ballan qaaday in dhacdadaani oo ka hor imaanaysa qarannimada iyo islaamnimada ay si mas-uuliyad leh u baari doonaan arrintaasi wadahadal dheer isdhegaysi iyo isqancin kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdullaahi Khaliif Cali oo ka mid ahay waxgaradka marxuumka iyo Saalax Sheikh Maxamed oo ah marxuumka adeerkiis waxa ayna dalbadeen in cadaalad la horkeeno ciddii wiilkooda sida arxan darada ahay u dishay isagoo xiran tuutihii uu qaranka ugu adeegayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Xirsi Aadan Roble iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa u tacsiyeeyay ehelada waxa ayna ka mara kaceen in arrintani ay ceeb ku tahay qarannimada marka laga yimaado tiiraanyada qoyska sidaa daraaddeedna ay waajib qaran tahay in la helo kuwii ka dambeeya falkaasi maydka Maxamed Mukhtaar Maxamed Deeqow oo ka mid ahaa askartii ciidamada dowladda ee ku biiray ciidamada badbaado qaran ee kasoo horjeeda muddo kororsiga Farmaajo ayaa axaddii laga helay agagaarka iskuul booliisiya ee magaalada Muqdisho asigoo maydkiisa qashin lagu dhex tuuray marxuumka oo si arxan darro ah loo dilay ayaa waxaa maydkiisa lasoo dhigay isaga oo xiran dharka ciidanka god qashin ahi oo ku yaalla agagaarka iskuul booliisiya qaar ka mid ahay ehelada marxuumka la dilay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Mukhtaar Maxamed Deeqow ayaa sheegay inay waayeen wiilkooda kadib loo soo sheegay in maydkiisa uu yaallo nawaaxiga xerada jeneraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho Deeqow ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda gaar ahaan unuga duufaan waxaana wararka ay sheegayaan in dhowaan looga yeeray taliska hay-adda NISA si uu dib ugu laabto shaqadiisii maadaama xal laga gaaray xiisadii ka taagnayd Muqdisho dilka qarsoodiga ahaa ee loo geystay Maxamed Mukhtaar Sheikh Maxamed ayaa ciidamadii ka tirsanaa badbaado qaran ku abuurtay cabsi weyn kadib markii ay soo baxday shaki ku aadan in si gaar-gaar ah loo ugaarsan doono saraakiishii ka tirsanayd ciidamadaasi ciidankan badbaado qaran oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in uu bilowday beegsiga raggii mucaaradka u dagaalamayay iyo kala shaki weyn taasoo keeni karta in uu jabo heshiiskii Roble iyo mucaaradka Senator Muuse Suude Yeelaxow ayaa axaddii ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ka dalbaday in uu baaro dadkii ka dambeeyay dilka askariga maadaama uu qaatay mas-uuliyadda amniga dalka Muuse Suude waxa uu sheegay in Roble uu mas-uul ka yahay dhib kasta oo soo gaara ciidanka mucaaradka ee badbaado qaran dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka